lix sano kadib maamulka dawla deegaanka soomaalida waxa uu ku tallaabsaday horumar ballaaran oo ku aadan dhanka daboolidda baahida adeegyada loo qabo halkan oo ah degmada shabeelle ee gobolka faafan waxaa laga hirgeliyey mashruuca horumarinta iyo kafaa-iideysiga biyaha dhulka hoostiisa mara xal uhelidda caqabadda biyo la-aaneed ayaa ah ujeedku ugu weynay mashruucan dowla deegaanka ayaana u arka hirgelinta mashruucan ee deegaanka inay baahi weyn oo biyo la-aaneed dabooleyso mashruucan ayaa waxaa garwadeynka ah urur goboleedka igad waxaana loogu magacdaray kafa biyarida ka taagan gobolka geeska afrika intiisa badan waxaa sabab u ah kobaca bulshada abaaro daran oo soo laalaabtay iyo isbeddelka cimilada oo si daran gobolka u saameeyey iyadoona dad gaaraya afartan milyan oo ruux uu saameeyey isbedelka cimilada gudaha qaaradan afrika